أقول ونحسن صاحب يا له هلكني ووربهين تسيتي واحد كوسو دواتان حوران سيجورك الصومالي ده أو حلي جانسي توساعدين كغاي ما نيا استوديا هذا حي تي في جانسي تو كل ياي مقالة تني جوهر يا عاصمة دولت قبلات كريشة بلاء خطبة أقول دور كرونة عن حوران سيجورك الصومالي ده يدين كوسو قد بين دوننا وحكم النخنا يا سروكا كوي مد معيشة السوقية الجوهر يا سامين كذا لطيفة هذا وسمي وبيجش بلاء madaxweyne lafta gareen oo kulamo la qaatay laamaha garsoorka maamulkaasi koonfur galbeed ra'iisul wasaar Roble oo magacaabayo guddiga ka soo talab bixinaya xaaladii ka dhacday magaalada Muqdisho bulshada gaalkacay oo soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya aabaha dalay labadii caruur ee lagu dilay magaalada Baydhabo oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray booliska koonfur galbeed Soomaaliya maamulka cadaado oo wada balaarinta howlo wada furis ah iyo jaamacadda Zamzam oo magaalada Jowhar ka furtay tartan kubada cagta ah oo u dhaxeeya iskuulada ku yaala magaalada Jowhar khudbadaasi iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibyaal xuraansiga wararka Soomaalida ee u diyaar garoobay khudbadaasi oo intaas ka faahfaahsan marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku bilaawno sida hordhac barnaamijka aad ku dhageysanayseenba sarowga xoogan ayaa laga dareemayaa maciishada suuqyada Jowhar xilli uu wabiga Shabeelle fatahaad xoogan uu ka geystay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Nir Shabeelle waa suuqa magaalada Jowhar oo xilligan laga dareemayo diyaar garow aad u xoogan xilli maalmo qura ay nooga harsan yihiin maalmaha farxadda Ciidul Fitriga u dabaaldega farxadda ciida ayaa u baahan helid nabad iyo deegaansho aan lahayn barakac iyo wixii la mid ah balse xilligan waxaa deegaanada dowlad goboleedka Nir Shabeelle qaarkood ka jira xaalado kala duwan oo ay fatahaadda ugu horeyso oo saameyn ku yeelatay xaaladaha suuqa Jowhar iyo gabi ahaanba deegaanka mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka waramaya xaaladda saameynta ba'an ee ka dhalatay fatahaadda wabiga Shabeelle inay isku xirantaa tuulada iyo magaalada inay isku xirantaa taasi oo ah tuulada wixii ka imaadaa Jowhar imaada mar waliba waxaa lagu dhaqayaa dadka tuulada jooga sidaa awgeed tuulada haddii fatahaad ka dhaceen Jowharna way ku saameynaysaa Jowharna way saameynaysaa farqi weyn u dhaxay ciidii hore wax wali barqiis ay ahaayeen fatahaad ma jirin roob migiga ma jirin haddii roob iyo waxa isku qabsaday iyo fatahaad isku qabsaday sidaa awgeed wax wali baqaali noqdo iyadoo ay taasi jirto ayaa hadana dadka qaar waxay si wataan howlahooda caadiga ahaa ee ka ganacsiga suuqa deegaanka si loo fududeeyo adeegyada ciidda la isticmaalo si caruurta iyo dadka kaleba ay u helaan farxadda ciidda qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sicir barar ay sheegeen inuu ku yimid alaabaha suuqa anagana aan iideyno anagoo abraa anagoo duqow anagoo ilma waa kaas duwan yihiin awal qiimahoodu waa hoosey haddana qiimahooda waxaa kor u kacay jidka xun oo la soo maray wax walba sicir baa kor u kacay laakiin hadda inuu soo degaa laga yaaba isku bati wax gadan oo ma lahan ciida ciida kale la mid ma ahan kolay alxamdulillah shukrulillah ilaahay wuxuu noo gadaana gadma kada nooc walba soo saareen ay nooc soo saar 12 nooc ka badan ay soo saareen laakiin waxay soo saaray corona virus aan dhex galay dadku waxba iska ma haystaan rajooranay biya hadan noo sii dheer alxamdulillah marka gadaal sabadii naba yusuf allah nasiin een waxaan arkaa laakiin dadka maanta loo tirinaa dharka aan isdhahay dharkan dhar alle ilee qaali waay maasha allah waa dhahayo dadkii maskiinta ahaa inay qaadanayaan ba arkaabo marka intaas ma laga yaa ganacsiga inoo fatahaada uu saameyn uu ku yeesho kolle wixii ugu soo talagalay fasahaadda koorteed aniga in wax saameyn aniga ahaan as igu yeeshanay ma jirto sababta ganacsigeygu dhan way idan yahay wixii dhan ugu soo talagalay waxa hadda aan tabay ama hadda kadib aan u noqonay ma jirto dad sicir barar sameynayo oo ganacsiga fasahaadda ay faa'iideysanaa way jirtaa qiimaha shalay aan gadeena maanta gadaa kolle in waxba igu ma qasay kaas wax wali baqaali noqdeen xitaa maciishadii raashinkii wax wali baqaali noqdeen sidaa darteed raashinkii iyo kabihii way isaarin yihiin hadaan oo ah kabaan hadda $3 ciid hadda laga daa hadda $7 ay marayaan sida awgeed marka suuqa sicir barar aad u weyn aa ka dilaacay waxaan u sababa roobkii iyo fatahaadii magaalada Jowhar oo ka dilaacay Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare
warbaahin ta city magaalada jawhar madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa kulamo la qaatay laamaha garsoorka maamulkaasi Umar Guux ayaa faahfaahinta warkan ino haya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay hay'adaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed oo warbixino guud looga dhageystay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada reer koonfur galbeed waxaa shirka qayb ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Axmed Cali Muuse iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Wahaab Cabdullaahi iyo dhammaan hay'adaha garsoorka koonfur galbeed kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Axmed Cali Muuse oo ka warbixiyay kulankan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxana uu sheegay inuu ahaa kulan isxog wareysi ah madaxweynahuna hay'adaha garsoorka uu ku amaanay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada koonfur galbeed kulankaas oo ahaa kulan aad iyo aad muhiim ugu ah baahda garsoorka markii la magacaabay garsoorka oo markii ugu horeysay ee isxog wareysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha waxaana ugu muhiimsanahay maanta qodobadii aan ka wada hadalnay dhowr qodob ay ahaayeen waxaana ugu muhiimsanahay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdi Aziz imaaday iyo waxqabadkooda marka waxaa aad loogu dheeraaday garsoorayaasha ay ka warameen gobolka Bay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay shaqadooda hawleed ku guda jireen waxa kale oo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha Allah iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka ee madaxweynaha dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsoorayaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga iyo xagga dhaqaalaha in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo in garsoorayaalka laga warqabo madaxweynaha oo aad u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aad iyo aad garsoorka ugu la dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda Umar Guux Urbaahinta City Jawhar aad u mahadsan tahay Guux Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in uu soo magacaabayo guddi ka soo talo bixinaya shaqooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shamis Cabdi Geedi oo warbaahintan City Muqdisho uga soo warantay ayaa warbixintan nooga soo dirtay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in uu magacaabayo guddi dabagal ku sameeyay arrimihii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. oo u dhaxeeyay ciidamo kala taabacsan mucaaradka dalka iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in wax walba lagu dhameyn karo isfaham waxaana uu intaasi raaciyay in guddiga uu magacaabayo uu ka shaqeyn doono ka soo talabixin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho dhinaca kale siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay in ay ka fogaadaan hadallada xanafta ah ee ay la wadaagayaan warbaahinta ee aan caabinaynin nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xaliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed walaalayaal dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Zakariya Usmaan Cabdi Zakilof ayaa warbixintan oo dhameystiran inoo haya qaybaha kala duwan bulshada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa siyaabooyin kala duwan u soo dhaweeyay tilaabadii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hortagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya shacabka ayaa dhanka kale ay tallaabo loo baahan yahay ku tilmaamay go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ay ku aqbaleen go'aanka madaxweyne Farmaajo oo ah in dalka lagu hago doorasho qof iyo cod ah madaxweynuhu asaga nabadoonka Soomaaliya nabadoonka maanta la rabo Soomaaliyeenu isu soo jiido
oo qof walba uu ugu tago sidoo balan qaaday gurigiisa oo xitabanaya oo doorashada xor iyo xalaal ah ay dhacdo oo sidii asoo farxadda iyo reynta loogu soo dhaweeyay markuu doorashada ku guuleystay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay farxad iyo ay ku soo dhaweeyeen maxay ahayd banaanbaxyo oo xitaa magaaladan Gaalkacyo dadku ay loo dhinaco kala xirnaa isku soo furmeen runtii go'aankii geesimanada lahaa ee shalay ka soo baxay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadduna uu codsiga u gudbiyay runtii hadaan u nahay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Gaalkacyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo waa guul u soo hoyday ummada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan anaga hadaan nahay shacabka Gaalkacyo gaar ahaan Galmudug waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol in awoodda lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay dadku sidii caadiga ahayd ba 4 sanaba mar la qaban jiray ay ka daahday waxaana leeyahay arinta ahaydba muddo kordhintu waxay wax khayr lama ahayn waxaa leenahay nimanka mucaaradka oo ka soo horjeeda madaxweynahana waxaa leenahay ku dayda oo tanaasula sida madaxweynuhu tanaasulay sidaas oo kaleeto waxaa leenahay doorasho hufan oo daah furan madaxweyne ilaahay cadaaladana allaha loogu dhiibo oo khalaas kala duwan ayaa ka dhashay labadii sano ee hay'adaha dastuurka dalka loogu daray iyadoona dhibaatadii ka dhalatay qaar ka mid ah sababtay inay ku geeriyoodaan dad shacab ah oo aanba wax galabsan halka tiro intaasi ka badan ay ku barakaceen. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jowhar. Aad ayaad u mahadsan tahay Zaki. Aabaha dhalay labadii caruur ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shamis Cabdi Geedi ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haysa. Xilli maalintii shalay ahayd laamaha booliiska ee gacanta ku hayay kiiska labadii caruur ee lagu dilay magaalada Baydhabo ay ku wareejiyeen maxkamadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay aabaha dhalay labadaasi caruur ee lagu magacaabo Aweys Cabdullaahi Ibraahim. Warbaahinta Imelosi Surum iyo way balee cadaalad maheen. abtiyo abtiga gudiga ka day waay way ba weelay laakiiska dhan ka dhibaatay jeeshidii habruus qabo haayti waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay gaashaan Amiin Matnuur oo ka hadlayay kiiskii ay shalay wareejiyeen waxaana uu sheegay in qofka dilay caruurtaasi ay ahayd haweenay uu qabay aabe Aweys Cabdullaahi dhinaca kale waxaa hadalkaasi ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska ka hadlay aabe Aweys Cabdullaahi oo labadiisa caruur ah lagu dilay magaalada Baydhabo waxaana uu sheegay in caruurtiisa dad gooni ah dusha looga tuurayo si loo fakiyo dambiilayaasha dilkaasi geystay sidoo kale waxa uu ka hadlay wadahadal dhexmara isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya fal dambiyeedkan oo laga dili laga xasuuqi laga shirqooli ciyaalkii yaryar ay walaalaha ahaayeen may soo biday inaadiyo shileediye iyo soo bidi iyo sababtay arday bohol galaan jeeytay yeelay ha milagday aman galab ee waha bogtay hanagati taas xaqiiqada iyo caqliga saliimka efyaw wal ku dheero maana inay dhawaayn lankasta walaagasay shacabka inuu iska qanciyo fadaw waa marin habaabin shacabka inuu is jidka saxda ee ku dhumi iyo fakiyow dambiiliyaal ama eedaysanayaal oo haddii si sax ah limbaara xaqiiqadii la korsurumi lahay inuu dambiiliyaal ihiin sidaas daraaddii maysiin lahaa dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan shacabka oo Koonfur Galbeed gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo maysiin lahaa waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuqa waa baatil walaa gasay lisinka akhriyow Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho aad ayaad u mahadsan tahay Shamis maamulka cadaadu ayaa wada ballaarinta howlo wada furis ah Cumar Guux ayaa marka la faahfaahinta warkaan inoo haya magaalada cadaadu ee gobolka Galgaduud oo maalmahan ay ka socdeen howlo wada furis ah oo laga sameeyay xaafadaha qaar ee degmada ayaa waxaa kormeero kala duwan ku sameeyay maamulka degmada iyo xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka
oo tagay meelaha ay ka socdaan howlgallada kala duwan ee lagu furayo wadooyinka qaar ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah howlwadeennada wada furistaasi wada ayaa sheegay inay muhiim tahay ballaarinta wadooyinkan si shacabka ay u helaan wadooyin waaweyn oo wax walba ay ku soo gashan karaan degmada Cadaado. Shacabka degan xaafadda Bakeen, culimada, dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada ka qayb qaadanaya wadafurkan ayaan horta uga mahad celinaynaa dadka guriga laga jabshay, dadka xariga laga jabshay, dadka diida laga jabiyey, sidaad arki doontaanba. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka xaafadda Bakeen degan in ay gacmaha isqabsadaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay ka wada shaqeeyaan bilicda iyo nidaamka xaafadda. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulaahi Tootoole ayaa sheegay in wax walba ay uga muhiimsan yihiin furista iyo ballaarinta wadooyinkan maadaama Cadaado ay tahay degmo hadda soo kobcaysa loogana baahan yahay shacabka inay gacan ku siiyaan maamulka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada degan xaafadan, dhallinyaro iyo haween iyo garasato iyo culimo, intaba inaan u mahad celiyo sida ay uga qayb qaateen shaqadan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaar ah u mahad celiyo maamulka xaafadda, gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo u istaagay shaqadan inay qabtaan oo jidadkan furaan oo ka shaqeeyaan. Haddaan la helin cid shaqada u istaagtahay ma qabsoomayso. Maanta xaafadda waxay waa jidkii shanaad ee hadda saddexdan beri gudahood la furaayo kan. Horena kuwa kale loo soo furay xaafadaani wax badan oo xaafadaha kale magaaladu ay ka faa'iidaysteen kama aysan faa'iidaysan. Waxaan u keenayaa hal jidoo fiican oo shaqo looga qabto ma ayna haysan. Marka waxaan amraynaa cid kasta oo shaqadaas hortaagta in tallaabo laga qaado. Ma aqbalayno in jidadka inta la iska xirto qof walba uu yidhaahdo xagga la ima mari karo, xagga la ima mari karo. Annaguna ka maamulahaan waxaan ballan qaadaynaa inay wixii sida jayga, biraha leyrka, wax kasta oo jidadka shaqada inaan qayb ka siino maadaama ay meeshii la rabay stajka la rabay ay yimaadeen. Cumar Guuxur, Baynta City, Jowhar. Aad aad u mahadsan tahay Guux. Jaamacadda Zamzam ayaa magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka furtay tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya iskuulada ku yaala magaalada tani Jowhar, kaasi oo ay ujeedadiisu tahay isdhexgalka iskuulada ku yaala magaalada Jowhar. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Ma ahan ciyaar ka socota garoomadii waaweynaa ee ciyaaraha Premier League, La Ligaha Isbain ama Serie A-da Talyaaniga. Waa samid uga qiimo badan reer Jowhar oo ka socota garoon yaro ku yaala Jowhar. Ujeedada ugu weyn ee ciyaartan ayaa ah isdhexgal dhalinyaro oo u dhexeeya ardayda iskuulada hoose dhexe iyo sare ee magaalada Jowhar. Waxaana fulinta iyo abaabulka barnaamijkan oo koob lagu bixinaya leh Jaamacadda Cilmiga iyo Tiknoolajiyada ee Zamzam faraceeda Jowhar. Weerar iyo weerar celin ayay ku socotaa ciyaarta, waxaadna moodaa in loolan adeegi uu u dhexeeyo mid walba oo ka mid a labadan kooxoodna waxa uu tamaninayaa taabashada goolka. Mid ka mid a macallimiinta iskuulada Jowhar ee ka qaybgalaya tartankan ayaa sharaxaya ahmiyadda koobkan. Ujeedada tartanka loo qabtay waa isdhexgalka bulshada reer Jowhar, inay ardadu ay ka faa'iidaystaan tartankani, ay isku dhexgalaan, isku bartaan jaamacadda iyo ardada oo mar ah marna waxa isbaranayo ardada dhexdooda iyo bulshada in isdhexgalkooda uu noqdo mid wanaagsan. Maxamed Cabdi Fiidow oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar ayaa jaamacadda Zamzam uga mahad celinaya qabashada koobkan. Kubaddaasi waxay noqonaysaa waa kubad ay taabo gelinayso jaamacadda Zamzam qaybteeda Jowhar. Hadduu Ilaahay yiraahdana waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan uu noogu dhammaado oo uu noo soo xirmi doono bisha Rabadaan
dabiyaaqad keda maalinta ciida haduu ilaahay yiraahdo waxaan leenahay soo dhawaada jaamacadda Zamzam qaybteeda Jowhar aad iyo aad ayaan soo dhaweyneynaa waxaan rajaynaynaa kan iyo wax ka sii fiican inay noo samayn doonto oo qaybaha bulshada dhinaca waxbarashada maadaama lagu yaqiinay in ay soo dhexgeli doonaan bulshada isbaaritaankeedana ay soo dhexgeli doonaan waxaan ka rajaynaynaa haduu ilaahay yiraahdo horyaalada waaweyn ee zeeraada iyo biida iyo siida inay noo qaban doonaan inoo taabigeli doonaan محمد أحمد محمود أو أهما مولاها جامعة زمزم فرع إذا جوهر أيا شرحات قد كبقين أيا وجدد كوب كان يوقبتين محمد فرح سنة هاي إنا ديارونا هاي إنا بلاونا ترتن كيني سبورتي قاها قبنا يسي جامعة زمزم فرع إذا جوهر ترتن كان محالو قبنا يا سكولة دا مقالة دا جوهر سكولة دا هو صدح هي سرية مقالة دا جوهر أهميّة أما هدفك ترتك الله قبنا عنا وحوية هاي إسدح قلك بلشدة جامعة زمزم فرع ذي جوهر كلية كما غيب غادنا إيسا أرماء وحبرشدة وحارمنا أنا كغيب غادنا أرماء اللحرير بلشدة سيد إسبورتي قوكلا يقود هان قبل كوحي اللي قصو سيادين كرو وكبحسن بحبرش هدولة يرا ما أنت وحا نوفر مي أو نوفران ترتك إني إسبورتي قاها إنت لو دسوكاي waxaan rajaynayaa tartankan inuu yahay kii ugu horeeyay ee maxay ay tahay noocaan loo qabtay iskuulada magaalada Jowhar in iskuuladii magaalada Jowharna isku dhaxgalaan baahdi waxbarashada ay kala faa'iideystaan ma la rabo in la noqdo ii sheega kaliya bartiiqaan waxa loo baahan yahay dadka inay noqdaan bulshayqaan waa ku faraxsanahay ugu dambeyn ciyaartan u dhaxaysay kooxahan kala matalayay iskuulada Imaam Shaafici iyo Sheikh Xuseen Cabe ayaa ku soo gabagabowday shan iyo shan ujeedada tartankan ay u qabatay jaamacadda Zamzamna sidaan horey u sheegnay waxay ahayd isdhexgal dhinaca dhalinyarada ah oo iskuulada waxbarashada ardayda dhigta ee magaalada Jowhar ay ahaanayaan kuwa isla socda oo iska warqaba Cabdishakuur Shaasha Raadiyo iyo Telefishinka City Jowhar aadaad umaasan tahay Shaasha guud ahaan waxa intaasi iga eg saaxiibyaal xuraansiga wararka Soomaalida oo si toos ah idin kaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV Gan City uu ku leeyahay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa xuraansiga wararka Soomaalida sidaad la socoteen ba halkan idin kala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah danka kaamirada quruxda badan ee daawaneysaan waa Cumar Guux isla farsamada Cumar ayaa ka qaabeynaya inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal xuraansiga wararka Soomaalida kaysa xigana waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo isma dhaafno.